بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وحنا هلكن هنبليو قدر يا دمان ومد سومالان ملك استي جوغان با غدويه ديبد با مناسبه ده كوبي سدن غورده كسو وريغتي غونيستاغي جمهوريه سومالان او اهمالن قاليه ومد سومالان كو قاليه waxaan hambalyo u dirayaa kale dhamaan shaqaalaweynaha dadka jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasta ay ku sugan yihiin waxaan ku boorinayaa dhamaan in laga qayb qaato maalinta weyn ee qarankani leeyahay waxa kale oo aan halkan u dirayaa fariin dhamaan umada reer Soomaaliland ninkastaana halka uu joogo inuu amaanka feejignaanta nidaamka ay ku dadaalaan ilaahayna waxaan uga barayaa dhamaan umada Soomaaliland inuu sanadkaas sanadkiisa ku gaarsiiyo horumar bash bash barwaaqo iyo guul assalaamu alaykum dahabshiil oo la jaan qaaday isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil waad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahabshiil ee dunida dhaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed